maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeenna wargeysyada ugu wacansan ciwaanada sameeyaan sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa bundesliga jarmalkii waa cadaraha dhigaysa kooxda FC Bayern Munchen kadib markii 5 gool ee wareeg kaga badiyay naadiga Fortuna Düsseldorf. Ciyaar dabcan Robert Lewandowski shabaqa uu gaar 2 jeer sidoo kale labada daafac ee garbaha ka dhilan Benjamin Pavard iyo ninka lagu magacaabo Alphonso Davies shabaqa ayay gaarin gool kale waxaas ka dhashay kooxda Fortuna Düsseldorf. FC Bayern Munchen guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay haatan hoggaanka bundesliga jarmalkii ay ku qabteen 15 dhibcood oo nadiif ah. Horyaalkan waxa uu Arsenal 5 kulan sida darteed Borussia Dortmund ay culayska lagu gudbiyay waxaan laga rabaa Dortmund gool inay gaaraan kulanka maanta ee la ciyaar doona kooxda lagu magacaabo Nuremberg. Si dabcan hoggaanka 15 dhibcood ugu soo celiyay si kastaba ahaato waxay u muuqataa xil ciyaareedkan kooxda FC Bayern Munchen bundesliga jarmalkii ay difaacan doonto markii 8 isku xigtan ay qaadi doonto. Hadaba FC Bayern Munchen tan iyo markii la isku soo laabtay bundesliga jarmalka kooxdan waxay iska wataan guulahooda 4 kulan ilaa iminka ciyaaraha 4 kulan waxa uu soo raga inay guuleystaan. Sidoo kale tan waxay ku jiraan waqti dahabi balse ciwaanada kulankan waxaa qaatay Robert Lewandowski 2 gool waxay kaga dhigantay haatan 43 gool wuxuu barbaray xil ciyaareedkiisa ugu fiicnaa ee FC Bayern Munich tan wuxuu wastaa fursad uu ku dhaafi karo xil ciyaareedkiisa ugu fiicnaa Munich. Hadii dabcan kulamada xil gool dhasho waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay taariikhan asagoo Munich u ciyaaray hal season oo dhalay 44 gool iyo ka badan horena ma uusan u sameeyin. Hadaba Lewandowski si rasmi wuxuu u noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan 5 tiro Europe ugu caansan sababtoo ah 28 gool ayuu xil ciyaareedkan dhaliyay waxaa ku xiga Jerry Immobile 7 gool dhaliyay Timo Werner 4 gool Cristiano Ronaldo 12 gool Jamie Vardy ninka lagu magacaabo Messi waxay dhashay 19 gool. Sidoo kale hadii aan sii firin ciwaanada kulankan laga diiwaan geliyo waxaa ka mid ah kooxda FC Bayern Munchen waxay sameysay rikoor cusub taariikh ahaan waa markii ugu horeysay Bundesliga Jarmalka koox 29 kulan ciyaartay oo dabcan dhalay 86 gool waana rikoor cusub horyaalkan ku soo kordhay. Sidoo kale Dieter Hans Flick tababaraha kooxda FC Bayern Munchen hoggaamiyay wuxuu sameeyay rikoor cusub sababtoo ah 25 kulan ugu horeeyay wuxuu guuleystay 22 kulan oo ka mid ah taariikhda ma aysan ka dhicin macallin hoggaaminaya kooxda FC Bayern Munchen oo sidaas sameeyay tan iyo laga soo bilaabo 1965-tii markii ay kooxdan u soo dalacday Bundesliga Jarmalka wuxuuna macallinkan jabiyay rikoorkii u yeelay Josep Pep Guardiola oo 25 kulan ugu horeysay 21 kulan ka mid ah guuleystay. Hadii aan sii wadno rikoorada kulankan laga diiwaan gelinaa waxaa ka mid ah kooxda FC Bayern Munchen waxay noqdeen xil ciyaareedkan naadiga kaliya ee 5 tiro Europe ugu caansan ka ciyaarta taas oo dabcan 8 kulan oo kala duwan cala ciyaar dhalinaya 5 gool iyo ka badan. Ma jirto koox kale oo Europe xil ciyaareedkan sidaas sameysay. Marka la soo qaato ciyaaranka lagu magacaabo Thomas Muller goolkii uu caawiyay waxay kaga dhigantay 18 gool Bundesliga Jarmalka in loo diiwaan geliyay waana markii ugu horeysay taariikh ahaan 29 kulan ee ugu horeysay Bundesliga Jarmalka tan iyo markii la bilaabay xogta opta in la aruriyo xil ciyaareedkii 2004-2005 ciyaarahan 18 gool caawiyo. Sidoo kale Thomas Muller wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu caawinaada badan 5 tiro Europe ugu caansan 18 gool ma jirto ciyaaryahan Europe ka caawiyo horyaalada ugu caansan waxaana ku xiga Jadon Sancho 16 gool caawiye Kevin De Bruyne 16 gool caawiye Angel Di Mario 14 gool caawiye iyo ninka lagu magacaabo Christopher Nkunku oo u ciyaara kooxda RB Leipzig oo 13 gool caawiye. Daawadayaasha qiimaha badan guusha Munich gaartay rikoord laga diiwaan gal intaas aan ka gudbeynaa bal markaan aan fiirno sheekooyin kala jiro waxaan soo qaadanay BBC-da beeshkeeda gaarka ah ciwaanada xantii qodobada ay soo daabacaysay kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay dhigeed Juventus inay kala xaajooto qaabkii Paul Pogba uu dabcan ku adlaa magaalada Turin waa hadii heshiiskan uu qayb ka noqono Adrian Rabiot oo 25 jir sida Kalshi Mercato iyo Kasperas ay soo daabaceen. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay wada hadla wadaa naadiga Chinese-ka lagu magacaabo Shanghai Shenhua waxayna ka codsanayaan dabcan in igaala contract-tigis in la gaarsiiyo Janaayo 2021 igaala maanta ayuu ku egyahay contract-tigis amaahda kooxda Manchester United. Hadii labada kooxood isfahmi waayaan 30 jirka Nigerian-ka maanta gelinka dambe wuxuu u dooli doonaa dhankaas iyo dabcan China kooxda Shanghai Shenhua ayuu ku laaban doonaa laakiin United waxay qabaan rajo ku aadan in heshiiskiis amaahda la gaarsiiyo ilaa Janaayo 2021 si shabakada goal.com ay soo daabacday. Sidoo kale wararka Manchester United waxaa qayb ka weeraryahankii hore ee kooxda Manchester United Dimitar Berbatov wuxuu naadigan kaga digay inay gacanta ku soo dhigan Philip Coutinho 27 jir wuxuu leeyahay Coutinho marna uma anfici doono kooxda Manchester United. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay moral ahaan horumar ma sameyn karo marka United wuxuu kula talay Berbatov inaysan Coutinho soo qaadan sidii shabakada Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale ciyaaryahanka Uruguay kooxda Arsenal qadka dhex kaga ciyaar Lucas Torreira 24 jir wuxuu ka dhawaajiyay inuu ku riyoonay ku beerista kooxda Boca Juniors xilli ciyaaryahankan uusan ogeyn mustaqbalkiisa ciyaar halka uu noqon doono inkastoo kooxda AC Milan dabagal ku hayso sidii Evening Standard ee soo daabacday. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Inter Milan kadib markii ogolaatay Paris Saint-Germain inay toos kaga iibiyaan Mauro Icardi labadan kooxoodna ay ku heshiiyeen 2 milyan oo bond inuu dabcan caasimadda Faransiiska xiddigan ku sii joogo. Haddana Inter waxay la gaareen Paris Saint-Germain heshiis ah in dabcan Icardi aan laga iibin karin kooxda Juventus mustaqbalka. Hadii midaas ay dhacdo 27 jirkan Paris inay ka iibiyaan kooxda Juventus ciyaareenkan tayada wanaagsan Paris waxa waajib ku noqon doonto 13 milyan oo bond inay kooxda Inter Milan siiyaan. Heshiiskaasna Paris way aqbaleen si shabakada goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa xilli ciyaareedkan markuu soo ilaadan ay gacanta ku dhigato Jadon Sancho inkastoo maamulka Borussia Dortmund isku dayay ciyaaryahankan contract cusub inay ka sii xansiiyo shabakada 90 minute ee soo daabacday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin gudaha Ingiriiska
ingiriiska jira waxaa qayb ka hadii aan fariino goolaha kooxda Bournemouth ninka uu magac aan Ramsdale ayaa si rasmi ah kaga soo kabtay xanuun coronavirus ka dib markii wiilkan 14 cisho karantiil uu galay laylaatan jirkaana wuxuu ku soo laabnaa toobar kooxdiisa ka dib markii baaritaankii lagu sameeyay negative uu soo baxay dhinaca kale sheekooyin gudaha ingiriiska jira waxaa ka mid wiilka dhalinyarada kooxda kubadda cagta Spurs weerarka ka dhalay lagu magac taray Barrett waxaa si rasmi ah shaaca laga qaaday xil ciyaareedka inta ka dhiman kooxdiisa uu ciyaari dooni ka dib markii qabsankii qaliin looga sameeyay wiilkan weerar ka dhalay 17 jirkaa lagu magacaabo Barrett wuxuu ka xun yahay isku soo laabashada xil ciyaareedka kooxdiisa uu caawin karin ninkan wuxuu leeyahay mustaqbal wanaagsan Spurs waxay ka sii hayn dhawaan contract gaaraya June 2023 wiilkan tayad wanaagsan xil ciyaareedkan Spurs wuxuu u dhilay 4 kulan kulankiisa ugu horeeyay Premier League ka soo muuqday wuxuu ciyaartii Spurs ay wajahayeen kooxda Burnley bishii December laakiin nasiib darro Tarek Barrett 17 jir ah kooxdiisa ma caawin karin seasonkan ka dhiman kadib markii dabcan qaliin looga sameeyay dhanka qabsinka sheekooyinka xiisaha badan ee gudaha Ingiriiska jira daawadayaasha qiimaha badan hadii aan soo qaadan waxa qayb ka ah in dabcan baaritaankii ugu dambeeyay lagu sameeyay ciyaartoyda EPL Championship ay ka soo baxday 0 positive result ama waa ay qof coronavirus qabo tani waxay ahayd baaritaankii afraad la sameeyay waxaan lagu sameeyay 1,103 qofood oo isugu jiraan ciyaartoy macallimiin staffka kooxaha la shaqeeyaan waxay ka dhigantay akhbaartii ugu wanaagsan dabcan dhagaha kooxaha EPL ku soo dhacday sidaa darteed project restart 17 June la bilaabi doono kalsooni dhammaystiran loo heystaa marba hadii facekii afraad baaritaankii la sameeyay 0 result ee soo baxday ama qof coronavirus hayo uusan jirin haatan ciyaartoyda EPL ku sugan macallimiintii shaqaalaha waxaana baaritaanka qayb ka ahayn labada ciyaartoy ee dabcan dhawaanahan diidanayeen tababar kooxood inay soo xaadiraan kuwaas oo kale ee kabtan kooxda Watford Troy Deeney iyo dabcan ciyaareen qadka dhici kaga dheel kooxda Chelsea N'Golo Kante labadan xidig xitaa baaritaanka waa lagu sameeyay waxay noqdeen negative ayaa noqdeen aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira ciyaaryanka Algerianka kooxda Man City iyo Riyad Mahrez dhac ballaaran ayaa loo geystay mana ka soo kaban karo kadib markii gurigiisa ay soo galeen tuugo xeelad badan tuugadaana waxay sameeyeen dhac ballaaran u geysteen wali waxay ka qaateen saacado qaali ah oo Riyad Mahrez uu heystay waxaana aqliga gali karin saacadaha Mahrez laga qaatay inay dabcan qiimo ahaan ku kala fadhiyeen 230 kun oo baan waxa ku fadhi saacada lagu magacaabo mile soo kale 40 kun oo baan waxa ku fadhi saacada lagu magacaabo Daytona soo kale 35 kun oo baan waxa ku fadhiisay saacada lagu magacaabo Rolex Day-Date waxay ka dhigantay marka ninkan lacagta uu heystaa ama hantida uu heystay inuu geliyo saacadii waxyaabo kaleeto dhaca loo geystay Riyad Mahrez intaas kuma eka soo kale daawadayaasha qiimaha badan gurigiisa waxaa laga qaatay lacag 50 kun oo baan oo cash oo tala laga qaatay soo kale waxaa laga qaatay funaanado iyo qalab sport oo qaali kuwaas oo qiimo ahaan lagu sheegay inay gaarayaan 150 kun oo baan isku soo wada doob Riyad Mahrez waxaa gurigiisa laga qaatay hanti gaaraysa qiimo ahaan markii la qiimeeyay 500 kun oo baan la sheegay tuugada guriga Mahrez soo gashay qaybta korena ka soo galeen kadibna furaha ay gacanta ku dhigeen waxayna furteen qol kasta ay ka qaateen waxyaabaha muhiimka ah ee meeshaas yaala mar sidaa darteed waan ka xunnay Mahrez iyo qoyskiisa Manchester ku nool dhac ballaaran ayaa loo geystay laakiin dhacan wuxuu mid xeeladaysan oo aysan cidna dareemin balse markii dambe ciyaareenkan uu ku soo baraarugay daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah dawladda UK waxay Liverpool siis akhbaar wanaagsan oo ku aadan in kooxda Liverpool ay ku dabaaldegi karto garoonka Anfield markii horyaalka hananeyso inkastoo dabcan booliska guud ee amniga qaabilsan UK walaac xoogan ka soo jeediyeen Liverpool in garoonkeeda lagu siiyo haddana dawladda UK waxay leeyeen taasi waa la sameyn karaa hadii taageerayaasha dabcan aysan isku soo bixinin sidoo kale qof kastan oo gurigiisa jooga ay kahor waqtigaas intaan la gaarin wacyigelin ballaaran laga sameeyo gobolka Merseyside waa lagu guuleystay kale Liverpool garoonkeeda in lagu siiyo horyaalka EPL sidaa darteed waxaa jirta aragti guud oo ku aadan in cadaaladda ay ku habboontahay kooxda Liverpool garoonkeeda Anfield lagu siiyo horyaalka si ay dabcan ciyaartoyda kaliya u dabaaldegaan aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan kooxda Gunners waxay u sheegeen ciyaareenkooda way aragaa David Luiz in 38 kun oo baan mushaaraadkiisu ka tagay toddobaad kasta hadii ciyaareenkan garoonka Emirates uu sii joogaa sidoo kale tan waxaa la siin doonaa 12 bilood oo dheeraada kaliya qandaraaska uu kula jiro David Luiz kooxda Arsenal haatan gabagaba ayuu ku dhow yahay ciyaareenkan 30 June ayuu contractkiisa ku eg laakiin macallin Michael Arteta uma baahno haatan waxaa la hordhigay shuruud ku aadan kooxda isaga tag ama contract 12 bilood cusub saxiix sidoo kale mushaarka ay qaadatid 38 kun oo baan ka tag ciyaareenkan tayada wanaagsan haatan wuxuu ka qaataa kooxda kubadda cagta Arsenal lacaga gaaraya 120 kun oo baan uu ka qaataa lacagtaasna waa la kala dhantaali doonaa oo 38 kun oo baan kamid ayaa laga reebi doonaa hadii uu raali ku yahay 33 jirka inuu sii joogo garoonka Emirates hadii kalena uu isaga tagi karaa kooxda sida maamulka Gunners ay u sheegeen wadayaasha qiimaha badan bal markaana soo qaadana sheekooyin gudaha Italiaan ee ka jira qodobka kowaad ciwaanada waxaa qaadanaya tababaraha kooxda kubadda cagta Atlanta ninka lagu magacaabo Gianpiero Gasperini wuxuu banaanka soo dhigay inuu ku dhacay xanuun coronaviruska sidoo kale tan cabsi uu dareemo ku aadan noloshiisa inuu weyn karo maadaama uu yahay nin waayeel laakiin ugu dambeyntii xanuunkan uu kasoo kabtay sidaa darteed wuxuu leeyahay Gasperini oo ku faraxsan COVID-19 ka guuleystay haatan aan diyaar u ah kooxda kubadda cagta Atlanta inaan ka caawiyo in Champions League Italian Serie A guule ka keenan markii la anbaqaado dhinaca kale wakiilka ciyaaranka lagu magacaabo Victor Osimhen ee kooxda Lille weerarka ka ciyaaray wuxuu si rasmi ah shaaca ka qaadanayay kaliya soo dalbatay inay tahay kooxda kubadda cagta Napoli inkastoo ciyaaranka Nigerianka weerarka dhila sheekoo xaal Liverpool Spurs Newcastle Everton naadi kale dabagal ku ahayn haddana wakiilkiisu wuxuu leeyahay kooxda Napoli kaliya dalab noo soo dirtay Napoli waxaa laga rabaa lacagaha inay bixiyaan 70 million oo euro kooxda Lille ku doonaysa xidigan hadii ay xagaagan qaadanayaan sidoo kale sheekooyin gudaha Italiaan ka jira
jir waxaa qayb ka kooxaha Inter Milan Juventus waxay isku heystaan loolanka lagu jiray ciyaaranka lagu magacaabay Hector Bellerin 50 jirkan Isbaanishka wuxuu diyaar u yahay kooxda Gunners kan isaga tago saadarta Inter Milan Juventus waxay qalqaale xoogan ugu jiraan sidii xidigan gacanta ugu dhigi lahayn Bellerin xil ciyaaradka Arsenal wuxuu u ciyaaray 16 kulan dhamaan tartamada kala duwan asigoo dabcan hal gool dhaliyay laba goolna caawinaadka geystay soo kala sheekooyin gudaha Italiyaani ka jir waxaa qayb ka daafaca way arag Argentinaska uu ciyaaray kooxda kubadda cagta AC Milan Matteo Musaji wuxuu doonayaa kooxiisa contract dheeran u sii inkastoo ciyaaranka qandaraaskiisu ku ogeeyay June 2021 wuxuuna garoonka San Siro imaaday 2017 wuxuu leeyahay kooxdana caawid diyaaran u ahay ee contract hal siiyo laakiin wali maamulka Milan ma aysan isku raacin Musaji qandaraas cusub in la siiyo soo kale sheekooyin gudaha Italiyaani ka jira waxaa qayb ka shabakada Gazzetta dello Sportivo daabaceyso in kooxda Barcelona markaan uu wacay soo qaadashada Fabian Ruiz kadib markii kooxda Juventus ay ku adkaysay qaabkay ku qaadan lahayn Merlin Bianage soo kale warbixintan waxaa lagu sheegay in kooxda kubadda cagta Napoli ay diyaar u tahay ciyaarankan 48 jirka inay ka iibiyaan kooxda kubadda cagta Barcelona hadii ay baxsanayaan 60 milyan oo euro waxaana xusid mudan xagaagii 2018 kooxda Napoli inay Fabian Ruiz kooxda Real Betis kaga soo qaateen 30 milyan oo euro bal markaan aan sii fiirno sheekooyin kale gudaha Italiyaani ka jira hadii aan soo qaado shabakada caanka ee Gazzetta dello Sportivo waxay daawaceysaa Lucas Paqueta in Milan dabcan ay siin doonaan kalsooni dhameystiran ciyaarankan waxaa la siin doonaa Janis kale oo ku aadan kooxda inuu hogaamiyo ama hogaamiyaha naadiga uu noqdo maadaama maamulka Milan ay aaminsan yihiin ciyaaranka Paqueta in kooxdu anfici doon hadii lagu sii celiyo dhinaca kale sheekooyin gudaha Italiyaani ka jira waxaa qayb ka jira jaraa'idada qoreen hadii horyaalka waqtigiisa uu ku dhamaan waayo in dabcan nidaamka play-offka lagu kala bixi doono hadii ay dhacdo laba kooxood oo gaanka isla hayaan play-off la ciyaar siin doono hadii ay dhacdo kooxaha Serie B ama kaalimaha hoose ku jira ay isku dhibcan yihiin play-off lagu kala saaradan ujeedkan wuxuu yahay 20 Agoosto ka hor horyaalka la dhameystiro soo kale sheekooyin ka jira waxaa ka mid ah Inter Milan waxay diyaarisay qorshe ku soo qaadanaysa wiilka lagu magacaabo Sandro Tonali wiilkan kooxda Brescia qadka dhex kaga ciyaar waxay kooxdiisa ku doonaysaa 20 milyan oo euro laakiin maamulka Inter Milan waxay diyaariyeen inay 40 milyan oo euro kaasha siiyaan kooxda Brescia soo kale heshiiska ay qayb ka noqdaan ciyaartoyda kale ee Esposito ama wiilka lagu magacaabo Manti midkood ayaa kooxda Brescia la siin doonaa hadii aan sii wadno sheekooyinka jira Marushi Sarri macalin kooxda Juventus wuxuu leeyahay waxa ay diyaarsan laba kooxood laakiin wuxuu leeyahay ciyaaranka kaliya ee la hubo 100% inuu kulan kasta ciyaari karo waa Cristiano Ronaldo marka Marushi Sarri dhamaan ciyaartoyda kale kooxda Juventus wuxuu sii digniin ku aadan qof walba booskiis inuu dhacsado hadii aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Italiyaani ka jira waxa qayb ka ah in suuqa Talyaaniga si rasmi u furmi doono 1 June maalinta Britain wuxuuna xirmi doonaa ilaa laga gaaro 5 October wuxuu noqon doonaa suuqii ugu dheeraa taariikh ahaan ee soo mara kooxaha Italian Serie A waxay noqon doontaa marka horyaalkana dabcan qayb ka socon doona suuqa dhinac ayuu ka furan yahay sida darteed marka kooxaha Talyaaniga ujeedkoodu wuxuu yahay in suuqa ay ballaarsadaan si dabcan dhibaatadii coronavirus ee sababtay looga soo kabto bal markaana tagna gudaha Spain waxaan fiirnaa sheekooyinka xiisaha badan ee maanta ka jira hadii aan jaraa'idada Spain fiirno majalada caanka ee Marca waxay cover kooda siiyeen wiilka lagu magacaabo Kai Havertz wiilkan dahabiga u ciyaar naadiga Bayer Leverkusen ee xulka Jarmalka waxaa la ogaaday in Real Madrid wada hadal la wadeen kooxdiisa Leverkusen laakiin haatan Madrid ay ku adagtay soo qaadashada Havertz maadaama Leverkusen ay ku doonayso 90 milyan oo euro Madridna xagaagan diyaar u ma lacagahaas wax u dhaw inay bixiyaan soo kale hadii aan fiirno majalada ES waxay cover ka siiyeen wiilka lagu magacaabo Eduardo Camavinga wuxuuna kooxdiisa Rennes u sheegay kaliya inuu ku biiray kooxda Real Madrid ama naadiga uu sii joogi doono wuxuuna iska diiday dalab kasta oo kasoo gaaray kooxaha Manchester United, Juventus, Paris Saint-Germain ujeedkiisa wuxuu yahay Camavinga xagaagan uu ku biiray kooxda Real Madrid sidoo kale uu ka shaqeeyay macna Zinedine Zidane dhinaca kale majalada Sport waxay cover kooda siiyeen Arturo Vidal ciyaarankan way aragay jiliga u dhashay wuxuu leeyahay ujeedkan wuxuu yahay 11 final inaan ciyaarno ama 11 kulan Liga Spain nooga harsan wuxuu leeyahay waana qasab inaan ciyaar kasta guuleysano sababtoo ah Vidal wuxuu rabaa inuu ku guuleysto horyaalkiisa sagaalada isku xigto rikoor waalin uu ka sameeyo 5 tiro Yurub ugu caansan tan iyo laga soo bilaabay xilligiisa Juventus xilligiisa Bayern xilligiisa Barcelona sanad walba wuxuu qaada horyaal kana hadii uu ku guuleysto wuxuu noqon doonaa midkiisa sagaalada isku xigo dhinaca kale kooxda kubadda cagta Juventus xujo kale la imaadeen taas oo ku qasbaysa Barcelona gabi ahaanba iska dhaafa Merlin Bianage sababtoo ah Juventus waxay dhahayaan hadii Barcelona Bianage ay doonayso heshiiskan waa inuu qayb ka noqdaa Ansu Fati wiilkan 17 jirkaan kooxda kubadda cagta Barcelona lagama taabtaan ayuu ka yahay saadarta heshiis kasta oo dhaxmari lahaa Barcelona Juventus ay ku aadan Merlin Bianage inuu Camp Nou imaado gabi ahaanba si dabiici ah u burburi doona si shabakada Sport ay qoreyso dhinaca kale hadii aan fiirno shabakada Mundo Deportivo waxay qoreysaa in kooxda Barcelona mowqifkooda kasoo dabacday haatan waxay diyaar u tahay Philip Coutinho ama inay ku bixiso kooxaha Premier League xidigan amaada ku doonayaan Barcelona kaliya shuruud waxay kaga dhigi doontaa 10 milyan oo euro horumaris inay u siiso ciyaarahankan tayad wanaagsan hubanti ahaan siisanka dambe 2020-2021 kuma sii joogi doona kooxda Barcelona waxaana dabagal ku hayaan Manchester United, Arsenal, Chelsea iyo naadiyo kale to saadarta Barcelona waxay rabaan marka koowaad amaah inay ku bixiyaan Coutinho amaahdaas ay la socoto 10 milyan oo euro hadii aan sii fiirno sheekooyin kale jira daawadayaasha qiimaha badan gudaha Spain kasoo baxay waxaa kamid ah kooxda Spurs waxay dabagal ku haysaa ciyaaranka lagu magacaabo Steven Savage xidiga Montenegro dhashay wuxuu daafaca kaga dheela kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Mundo Deportivo waxay qoraysaa Savage inay ku
heli karto kooxda kubadda cagta Spurs qiimo gaaray 20 milyan oo euro si uu bedel ugu noqdo Jan Vertonghen kaasi oo qandaraaska Spurs ka dhamaaday kooxdan isaga tagay daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena wargeysiga ugu caansan ciwaanada sameeyna soo kala wararka ugu dambeeyay Spurs intaas aan ku soo ilaalinayna fadlan fikirka ka dhigo qodobada aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar like share iyo comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.